kulanti wacan daawadayaal kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray warka waxa idin la socodsiinaya anigoo ah maxamed yare qodobada wararka maanta aan idin hayana waxa ugu dooron dawladda Kenya ayaa sheegtay in qaar kamid ah al-shabaab ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay gudaha u soo galeen dalkeeda isla markaana ay ku dhuumaalaysanayaan kaymaha bamad ee dalkaasi Kenya daacish ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay u wareegi doonaan dhankaasi iyo Ethiopia faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe hooyooyinka danyarta ah ee ka ganacsada caanaha freeshka ah magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ganacsigoodii ay wiiqeen shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada caanaha markaasi la kaydiyo ee magaalada Hargeysa qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba Darussalam School dayax weeye iftiimay iskuulka Darussalam cilmi baad ka darduuran diintu ay u horeysiyo maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyay ee ha ka daahin horu gaar iskuulka Darussalam dawya kii dhiganayay kii la geeyay daraad dhamaantiinta islaamka ay dusha ay ka barteen maadigay ku dareen hadda dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyay adigoon kala daahin iskuulka Darussalam degdekaale u geey iskuulka Darussalam waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah gabdho iyo wiilal hadaba iskuulka Darussalam waxa uu ku yaala xaafadda Darussalam ee duleedka magaalada Muqdisho wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada kalkaal speciality hospital haddii kaariyo xanuun kulama aadan jiifan karin kalkaal baa loo tagaa dhaqaatiir ka leefara aqoontoodu kaamil tahay baa kalkaa ku daweynaye kacoo soo gaar bulshooy kalkaal speciality hospital haddaba kalkaal speciality hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta bukaan socod qaybta qaliimada guud qaybta bukaan jiifka qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha qaybta kaliyaha iyo kaadimareenka ragga qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka qaybta cunaha dhagaha iyo sanka qaybta cudurrada guud qaybta cudurrada carruurta qaybta daaweynta cudurrada wadnaha qaybta gargaarka degdega ah qaybta ilkaha iyo daweynta afka qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka qaybta baxnaanada bukaanada daran qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliin qaybta shaybaar qaybta raajada iyo qaybta fisioterabiyada waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maalmihii ugu dambeeyay ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe faahfaahinta warkaasi waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala wararka laga helayo degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan dagaal culus oo saaka ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Jowhar ka u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo waliba dagaalamayaasha al-shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii saaki waa berigii hore ee al-shabaab weerar ku soo qaadeen saldhig military ku leeyihiin deegaanka kili waraabe oo qiyaasii 4 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar waxaana dadka ku sugan Jowhar ay sheegeen inay maqlayeen daryanka rasaasta culus ee isweydaarsanayaan labada dhinac hayeeshee meesan cadeen dadka shacabka qasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Jowhar ayaa wili ka hadleen dagaalkan saakay ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee al-shabaab soo qaadeen mas'uuliyadda weerarkan ayaa sheegatay dagaalamayaasha al-shabaab waxayna sheegeen in 6 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku dileen sidoo kale al-shabaab ayaa weerarkan waxay barahooda bulshada ay ku baahiyeen in ay muddo kooban la wareegeen fariisinkii ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen halkaasi hayeeshee waxay tilmaameen dhankooda in wax qasaaraha aysan ka soo gaarin si kastaba dagaalamayaasha al-shabaab ayaa mararka qaar weerar xoogan waxay ku qaadaan fariisinka ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle hooyooyinka danyarta ah ee ka ganacsada caanaha freeshka ah gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ganacsigoodii ay wiiqeen shirkadaha waaweyn ee iyaguna markaasi caanaha kaydiya iyadoo dhanka kalena shirkadahaasi ay iska difaaceen eedeymaha ay hooyooyinkaasi soo jeediyeen afaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa Khalid Bulshaawi hooyooyinka danyarta ah ee ka ganacsada iibka caanaha xoolaha ee magaalada madaxda Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay shirkadaha waaweyn ee iibka caanaha xoolaha ka shaqeeya hooyooyinkani waxa ay sheegeen in hoos u dhac weyn ku yimid iibka caanahooda halka qaar ka midina ay sheegeen in guud ahaanba ay joojiyeen iibkii caanaha kadib markii hoos u dhac dhinaca iibka ah ay la kulmeen keentay arintaasi anagu hadaan dad ganacsada aan nahay oo uga maxaafsada inta caruuraha uga maxaafsado kuma saarifa
waxay ahayd anagu caanahan u iibinaa kuwa nimanku iibiyaan kuwa iibinaa waa isku mid hadday isku mid yihiin iyagu joog bay ku soo shubeen baabuur bay u kaxaysteen way geeyeen dadkii waxay ku leeyihiin anagu barqamaal baan imakan soo lisnay habeenkii marba yimaadaan waan soo lisnay subaxina marba way soo saameyn aad u badan bay nagu leedahay waxa weeyaan u ciir liibaan ciirtan lola dhayda waan iibinay laakiin ku kasta noqotay baraas noqotay yaabana mala xaq ciirtaaba la qaatay ee raggi lacagta lahaa ee dunyada lahaa soo qaadeen ayaa faraa ka qaado ciirtan lola ciirtaadaan lolana way naga soo daba wareegaan kuwiya iska soo qaadina way keenaan wasta baraasuqday cidib waxaan doonayaa wala nicmo qabateeyay dil nicmo qabateeyayna anaguna geel baan leeyahay iyaguna geel bay leeyihiin waxay doonayaan inay naga qaadaan meeradihii way naga qaadeen waan ka ashkatoonaynaa waan nicmo qabateeyeen meelaha loo caani ku ibsanaan laana marka hore waxaan iibin jiray caana dabeetana caani waa laga iibsan waay caani way baraasuqin cid laga iibsan waayay dabeetana waan iska daayay dabeetana waxaan iibiyay marka bacaha ayaan iibiyay iga socon waayay ee ay radid noqdeen ee tijaartii nagu eriday wanaga haamahayaga halka ku xidhnay qiiqa wanaga iibinaynay barta qiiqa uu indhaha naga riday marka tijaartan ha naga daysa caanahan ay nagu daba xaraashayeen iyo geelan ay samaysteen iyo beerahan ay xidheen haday jirtaan caani iyaga soo rara iyaga haday nagu jabiyay iyaga hawdintiya meelan caan la keenay jirin ba tagay iyaga meel ba ka keenay cid kaam naga ma tiraahdo arinkana waxa wada nimanka qada saraf u shanay qada hoose isu celiyay anigu markii hore caanahan wala liibi jiray caanihi markii maxay heelay ay naga socon waayeen saameyn ku yeesheen ganacsatada waaweyn xaga shaahan wareegay maxay heelay shaahaas imika la wareegnaa iibinaa caanahana waxa saameyntooda yeeshay qolada ganacsatada waaweyn oo naga qaaday danyarta wixii ay ku mehersanayeen ku meermeeriyeen qoladaas naga qaaday dibadna wixii faraha naga qaaday iyaga noo diin qofka wixii maxay iibin karaa imika fara saaray telefishanka kalsan ayaa cabashada hooyooyinkan wax ka weydiiyay shirkadda barqamaal oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee sida casriga ah u iibiya caanaha xoolaha gudoomiyaha shirkadda barqamaal Cabdilaahi Carab Ismaaciil oo la hadlay Kalsan TV ayaa sheegay in shirkadda barqamaal ay tahay shirkad loo aasaasay daryeelka xoolaha iyo fududeynta sidii ay bulshadu u heli lahayd caano nadiif ah oo la daryeelay waxaanu sheegay in shirkaddan ay tahay mid markasta u taagan dhiirigelinta danyarta geesta kalena Cabdilaahi Carab Ismaaciil waxa uu ka waramay adeegyo ay soo kordhisay shirkadda Tawakkal oo ah shirkad ka shaqeysa xirista dhaamamka iyo adeegyo kale oo bulshadu u baahan tahay dowladda Kenya ayaa sheegtay in mid ka mid ah al-shabaabka ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya uu gudaha u soo galay dalkaasi Kenya isla markaana uu ku dhuumaaleysanayo kaymaha loo yaqaan Bomed ee ku yaala dalkaasi Kenya afaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in ay baadigoob ugu jirto nin ay rumaysan tahay inuu ka tirsan yahay xarakada al-shabaab kaas oo ay ku sheegtay inuu qatar ku yahay ammaanka gudaha dalkaasi Kenya taliyaha booliiska deegaankaasi Francis Nechia ayaa sheegay in ay howlgal ka fuliyeen guriga uu isku qarinayay ninkaasi isla markaana soo xireen haweeney kula nooleed guriga waxa kale oo ay gacanta ku dhigeen 12 joog oo ah kabaha militariga saraawiisha kaymaha oo tiro badan halka hal sun oo tuutaha militariga Kenya ah 10 taleefan iyo 3 mindi taliyaha ayaa sheegay inay hayaan cadeemo muujinaya in ninkaasi ku howlanaa weerar halis ah oo uu ka geysan lahaa gudaha dalkaasi Kenya waxa uu intaasi ku daray in ninkaasi ku tababartay gudaha Soomaaliya isla markaana qorsheynayay isaga iyo kooxo kale ay weeraro ka geystaan gudaha Kenya haweeneyda ay hayaan ayuu sheegay in ay qayb ka qaadanayso sidii loo heli lahaa ninka la raadinayo magaca ninka ay baadigoobayaan ayuu ku sheegay Wisleyka Vintage halka haweeneyda ay hayaan uu ku sheegay Jacqueline booliiska Kenya ayaa ku faanay inay guulo wax ku ool ah ka gaareen howlgalladii ay ka fuliyeen gobolada Lamu, Garissa, Wajir, Mandera iyo meelo kale oo ay ka dagaalamayaan xarakada al-shabaab isla markaana hadda aysan awoodin in ay weeraro ka geystaan gudaha Kenya ayuu yiri
toddobaadkii hore Maxamuud Biriq oo ah isuduwaha amniga gobolka Soomaalida Kenya ayaa u sheegay 22 taliye iyo ku-xigeenadooda in dowladda Kenya ay la socoto howlahooda isaga oo xusay in taliyayaasha qaar lagu tuhumayo inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. waxa uu Biriq ku hanjabay in taliyihii deegaankiisa ay weerar ka geystaan Al-Shabaab la xirayo, mushaarka laga joojinayo, sidoo kalena darajadiisa ciidan dib u eegis lagu sameynayo. wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cabdimahad Cabdilaahi Qorgaab oo ay weheliyaan xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta kormeer ay ugu kurgalayeen xaaladaha ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee kaamunka ku jira Beledweyne waxa ay ku gaareen in ka badan ilaa 4 kaam oo Beledweyne ku yaala. wasiir Qorgaab ayaa wareystay qoysaska barakacayaasha ah ee kaamunka ku jira waxa uu wax ka weydiiyay xaaladaha ay ku nool yihiin, dhibaatooyinka haysta iyo haatan waxyaabaha ugu badan oo ay u baahan yihiin in wax laga qabto. waxa noogu daran biyo la'aan, waxa noogu daran hooy la'aan, male xilli roobaad lagu jira bacamaysano raashin ma jiraba, dabka lama shido. marka intaas noogu daran wax aan noo daran caafimaad maysan, ciyaalkan oo dhan kaamkay ku nool yihiin, waxbarasho diin iyo maadi midna ma haystaan. marka dhibaatadaas waa taasa baaqa aan diri lahay hay'adaha samafalka kuwa gargaarka kulli muxuu ahayte inay nala soo gaaraan arkaan. wasaaradda gargaarka iyo dawladda Hirshabelle waxaan ka codsan lahayn inay dadkan qaxootiyaal iyo biyaha horta ay boos u raadiyaan, meel dejiyaan, biyo iyo caafimaadkooda iyo cuntadooda ay raadiyaan ilaa maadaama ay ka xil saaran yihiin iyagu ay ka xil saaran yihiin barakacayaasha iyo dadka liita lama fiiriyo. wasiirka markii uu soo gabagabeeyay kormeerkiisa kadib bahda warbaahinta ayuu la hadlay waxa uu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle Cabdimahad Cabdulaahi Qorgaab in wax badan ka dowlad goboleed ahaan ay ka qaban doonaan xaaladaha ay ku nool yihiin barakacayaasha Beledweyne ku nool xilligan. iyadoo ay taa jirto waxaan isla garaawsanay aniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmada inaan soo booqano oo aan xaaladda bini'aadanimo ka jirto gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne ayaan isla garaawsanay. sidoo kale waxaan saakay oo ah 20ka bisha soo booqanay ama aan indhayn ku soo sameynay ilaa iyo kaaman badan sida kaamka la yiraahdo Webi Shabeelle iyo kaamka la yiraahdo Kotimbo iyo kaamam kaleentood oo aad u fara badan. sidoo kaleentood kaamamkaas waxa aan ku soo arkana wax qof bini aadam ah oo ka sheekeyn kara maaha. waa xaalad aad iyo aad u adag, waa xaalad aad iyo aad u culus. anigoo ah wasiirka gargaarka maareynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ku baaqayaa dawladaha, waxaan ku baaqayaa hay'adaha, aan u baaqayaa hay'adaha gargaarka iyo xaaladaha bini'aadanimo ku howlan ama ku howlgala inay si degdeg ah kaga soo gaaraan dadkan tabaalaysan. waxa jira dad ka yimiday Shabeelle ama maxaa la yiraahdaa meesha la yiraahdo Itoobiya maalin walbana ka soo gala meeshaas kadibna ay hoostigareeyaan ama ay soo dhaweeyaan ama martigeliyaan IDP kaleentood oo sida Kotimbo kaleentood waxaan ugu nimaaday dad dhibaataysan, tabaalaysan, aad u tabaalaysan. maxamed ibraahim siyaad, Kalson TV, Beledweyne. guddiga qandaraasleyda Somaliland ayaa maanta shaaciyay shirkadda ku guuleysatay dayactirka labada bridge ee magaalada Burco. faafahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Soomane. guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku soo bandhigtay shirkadda ku guuleysatay dayactirka lagu sameynayo labada bridge ee ku yaala magaalada Burco oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $500,000. gudoomiyaha qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa sheegay in dayactirka labada bridge ee magaalada Burco ay ku soo tartameen 5 shirkadood, waxaanu halkaasi ka shaaciyay shirkadda Hirad Company oo ku guuleysatay dayactirka bridge-yada. maanta oo ay bishu tahay 20 waa maalin salaasaa waxa ku soo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco 5 shirkadood. 5 shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yiraahdeen ka soo gaari mayna hawshiina wata. 4 shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company.
waxaa shorta liska galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company waxaa ku guuleystay dayactirka labada bridge ee Burco Hirad Construction Company. Engineer Faarax Xuseen oo ahaa gudoomiyaha shirkadda Hirad ee ku guuleystay dayactirka labada bridge ee magaalada Burco ayaa sheegay inay iyaguna si tayo wanaagsan u dayactiri doonaan bridge-yadani. Bridge-yada Burco iyo bridge-yada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaax ay ka qaadan jirtay. Bridge-yada Burco siiba annaga gacanta ku haynay intooda badan annaga dhisnay kuwa dayactirkana annaga u baahan haddii aanu maanta nalagu soo wareejin xilkiina xil culus baa nalagu soo wareejin awal baanu haynay waanaanu ku faraxsanahay bariishiyada dhismahoodu ma aha wax maalin iyo bil iyo laba lagu dhameeyo way kala dambeyn doonaan waxaanu jecelahay dadweynuhu inay sidaa ula socdaan laakiin inta mudan ee u baahan in la soo horeysiiyo ayaanu soo horeysiinaynaa. Agaasimaha gudida qandaraasyada iyo Maxamuud Axmed Barcad oo ka tirsan gudida ayaa ka hadlay muhiimadda ay bridge-yadani u leeyihiin magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. aynu baahinay arbacadii 14 bisha xidhmeeyay 19 bisha laguna furay 20 bisha magaalada Burco gobolka Togdheer magaalada Burco qandaraaskaas oo ka soo qayb galeen 5 shirkadood ku tartamayeen gudoomiyihii gudida qandaraasyada qaranka gudoomiye ku-xigeenkii gudida qandaraasyada qaranka iyo komishineeradii gudida qandaraasyada qaranka barasaabkii ku-xigeenkii gobolka Togdheer iyo maayirkii magaalada Burco goobjoog ka ahaayeen oo ay joogaan halkan maanta go'aankiisii ku yeelinaynaa wadooyinka iyo bridge-yadan maanta la dhisaya waa rukun ka mid ah rukunada dhaqaalaha kor u kaco waa meelaha bulshada iska gaadho ee wax soo saarka iyo wax soo daarsiga la mariyo in la dayactiro oo maintenance-kooda iyo daryeelkooda iyo dhisidooda lagu dadaalaana kor waxay u qaadaan qurxida dawladnimada iyo dhaqaalaha dalka kor u kaca. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna dhankooda la tartaarmay shirkadda dayactiraysa bridge-yadani waxayna u mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Soomaaliland. madaxweynaha qaranka marka hore waan u mahadnaqaynaa lacag $500,000 ka badan uu markaa allocate gareeyay in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco oo damage culus gaadhay labada bridge waxaan leenahay reer Burco war arrinkii aynu bariyahaba u jeelka qabnay ilaahay maanta subxaanahu wa ta'aala buu ilaahay inoo dhibiray waxaan iyadana haynaa bridge-kii saddexaad madaxweynaha qaranku dhagax dhigay face-kiisii koowaad lacagtii akoonkayga ku jirta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana salaamaya shirkadihii ku soo tartamay waxaan leeyahay إن شاء الله تعالى كل قرلب لبن كم وده قصرسيه مالين بنين هلا بإذن الله الكريم بريبة هلا دونتان هيرنا منوهم بليان يا شركة دا إنجنير فارح وجانك كيهاي ومهد إبراهيم آذن مهد صومنة كل سنتي في برعو daacishta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay sheegeen inay gudaha u galayaan dalkaasi Ethiopia. Faafinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir. ururka daacish qaybtiisa ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegay in ay daneynayaan in ay u wareegaan dhinaca dalka Ethiopia halkaas oo ay ka jirto deganaansho la'aan ka dhalatay qoomiyadaha isdiidan ee dalka Ethiopia. Muuqaal uu baahiyay ururka isla markaana la daawan karo muddo 3 daqiiqo kuna baxayay afka Amxaariga ayay baahisay daacishta Soomaaliya. daacish ayaa muuqaalka ay baahisay ku ballan qaaday in ay sameyn doonaan muuqaalo badan oo afka Amxaariga ah sidoo kalena ay dad badan oo Ethiopian ah qoranayaan. Matt Braden oo ah falanqeeya arrimaha Afrika ayaa sheegay in daacish ay u muuqato in ay ka faa'iideysanayso buuqa iyo kala shakiga ka dhex jira bulshada Ethiopia ee ka dhashay isbedelka uu la yimid Abiy Ahmed. daacish ayaa hore u soo bandhigtay dagaalyahano u dhashay dalka Ethiopia oo ku dhintay dagaalada ay uga jirto Soomaaliya waxaana kamid ahaa dadkaasi Abu Subayr al-Habashi. daacish ayaa waxa ay hadda ka dagaalantaa deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan Buuraleyda Galgala iyo Goolis ee gobolka Bari. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho. ururka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanaya lagu magacaabo Kunifa
ayaa maalintii shalayd ku dhawaaq inay gebi ahaanba joojiyeen koobka waddamadan la aqoonsanayn oo ay sanadkani soo socday 2020 ku qaban lahaayeen Somaliland. haddaba isku dayaan la sameynay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo xushani waday ayaa noo suura gelin asxaabta mucaaradka wadani iyo cid ayaa maanta maray kulan warbaahineed ku qabteen xarumahooda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si isku mid uga hadleen arrintaas iyaguna ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Somaliland lagu tilmaamo waddan amni darro ka jirto waxaana xisbiyadani dhaliilo xoogan u soo jeediyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland taasoo ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ka gaabisay hawshii loo igmaday wasaaraddaasi aanu ka diginay ayaa maantana ay xiriirka Canab ay soo sheegeen waxaanu ka hadlaynay inay arrinkaas suurtagal ahayn marka loo eego duruufaha aynu ku sugannahay iyo waxa laga rabo in magaranaysa ay koobkaasi u suurto galo